koob iyo toban qof ayaa ku dhintay ugu yaraan shan iyo afartan kalilo oo ay ku dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey mid ka mid ah tareemada dhulka hoostiisa mare ee magaalada saint sbetsburg ee dalka ruushka weerarkan ayaa la rumaysan yahay inuu fuliyoy qof nafdiihura a oo lala xidhiidhinaya kooxaha islaamiyiinta xagjirka sida ay sheegtay wakaaladda wararka interfogos news ecensy oo soo xiganaysa ila wareedyo hoose oo xagga xukuumadda raashiyaanka madaxweynaha ruushka faladamir putin oo ku sugnaa magaalada saint sbetsburg markii uu qaraxu dhacay ayaa booqday gelinkii dambe asniintii shalay goobtii uu qaraxu ka dhacay isagoo dhigay ubax uugu baroor diiqayo dadkii ay waxyeelladu soo gaadhay goobjoogayaal ayaa iyana sheegaya inay arkayeen qarax xooggan iyo qiiqsi kadis hau dhacay kaasoo sababay inay daaqadaha iyo albaabka tareenka ay ka soo baxaan dad gubanaya ee qaarsi xun u dhiigbaxaya khubarada dhanka ammaanka ee dalka ruushka ayaa iyana sheegay inuu weerarkan shalay uu yahay mid aargoosi oo jawaab u ah howlgallada oo dowladda ruushku ay ka wado wadanka suuriya ee ka dhankaha kooxaha khilaafada islaamiga ahee daacish inkastoo aanay jirin sheegasho rasmi ah oo ku aadan mas-uuliyadda qaraxan haddana dowladda ruushku waxay aaminsan tahay inuu yahay weerar argagixiso sidoo kale interfogos news waxay ku sheegtay lawareedyadan ay soo xiganayso inay jiraan baadhitaano hordhacah oo ay sameeyeen laamaha ammaanka ruushku kuwaasi oo la xidhiida qofka isqarxiyey iyo nooca qarax ee la adeegsaday islamarkaana muujinaya inay qaraxan ka dambeeyeen kooxaha islaamiyiin ah oo laga mamnuucay dalkaasi kuwaasi oo ku sugan waqooyiga kowka-as ee dalka ruushka isla markaana xiji dhowlo leh kooxaha jahaadalooska ah ee ka dagaalamo bariga dhexe siyaasiyiinta naqdiya siyaasada madaxweyne falaadimir putin ayaa ku tilmaamay qaraxan shalay cawaaqib xumo ka dhalatay faragelinta uu ruushku ka wado dalka suuriya islamarkaana uu ku taageerayo dowladda taagta daran ee uu hogaamiyo madaxweyne bashaar al asad ugu dambeyn laba sano ka hor ayay ahayd markii ay laba boqol iyo afar iyo labaatan dalxiise oo raashiyaano ku sugan dalka masar ay diyaaraddii ay saarnaayeen ay la soo riday islamarkaana ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi dowladda khilaafadda islaamiga ah ee ka dagaalanta bariga dhexe waa cabdisamed axmed yuusuf sa t v magaalada ro